رئيس الوزراء دالكا صوماليا يا صحيحي ديگري تحلك لغاقا قادة يو لحيا لاباتنا غا سيميال سيدو فافاين تاوركا سيميقالي دا مقدشين وغا صودري وريها يغا هاشم آذن محمد رئيس الوزراء حكومة دا فدرالكا صوماليا مدونة حاسا علي خيري ايا ماان تامغا عباي قدي لسعود كا ترتنكا لوغالي يو لحيا لاباتنكا غا سيمي قود اي وزارة دها دولة دا فدرالكا صوماليا كاسيو كاكوبان إلا ايو كوي توان حبنود guddigan oo isugu jira masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa guddoon looga dhigay ra'iisul wasaar ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar kaasi oo shaqadiisu ay noqon doonto inuu la socdo tartanka loo galay agaasimiyasha guud ee wasaaradaha dawladda federaalka Soomaaliya 11 xubnood ee guddigan ayaa kala ah shan wasiir ra'iisul wasaar ku xigeenka iyo shan xubnood oo ka kala socda ururada bulshada rayidka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in talaabadan ay qayb ka tahay daahfurnaanta maamulka hay'adaha dawladda. Halkan waxaa taagan Ra'iisul Wasaare Xasanka Wasiir Kamida Maamulka Wasiirada oo ka hadlay Shan. Halkan waxaan ku sii xayay maanta hortiina digreto loogu talagalay inaan dardar gelino ballanqaadkii uu ballanqaaday madaxweynaha. iyo amniga xukuumadda oo ah isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Waxay tahay arrin xukuumadda Soomaaliya oo sidii aan u ogolaan darnay, taasoo ah in aan ku shaqayn doono nidaam la yiraahdo in shaqada dalku ay ku dhisnaato karti iyo hufnaan. Sidaas daraaddeed, waxaan hore u sheegay shacabka Soomaaliya darteeda in ummadda Soomaaliyeed ay u sinnaan doonto shaqooyinka dalka. Waxaan hore u sheegay in agaasimayaasha guud ee wasaaradaha oo dhan loo soo bandhigi doono shacabka Soomaaliyeed ayna soo codsadaan iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay ku jeedaanna la shaqaalaysiin doono dadka ku habboon. Waxaan hore u sheegay in qofku haddii uu guri dhisanayo ama uu xanuunsan yahay aanu qoran qof qabiilkiisa balse uu qorto qof uu isleeyahay waa qof ku daaweyn kara ama guri ku dhisan kara. Sidaas daraaddeed ayay agaasimayaasha guudna u yihiin kuwa dhisi lahaa qaranka. Maadaama ay qaranka dhisayaan, xukuumaddu waxay go'aan ku gaartay in dadka Soomaaliyeed u sinaadaan. Mashruucaas uu hogaamin doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa aad ugu kalsoonahay ay kala shaqayn doonaan wasiirada halkan taagan. Waxaa kaloo fursad siin doonaa bulshada rayidka xubno ka mid ah oo tiradeedu ay noqon doonto 4-5 oo iyaguna xaq ku yeelan doona inay korjeegteeyaan lana taliyaan qaybna ka noqdaan barnaamijkan daahfuran oo lagu shaqaalaysiin doono 26 agaasimayaal ee wasaaradaha kala duwan oo ay leedahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, sidoo kale annagoo tixraacayna barnaamijkii ah isla xisaabtan iyo daahfurnaan, waxaa kale oo mashruucani ku ogolaan doonaa shacabka Soomaaliyeedna iyaguna inay ka noqdaan korjoogayaal oo ay arki doonaan qaabka shaqada inuu socdo. Dhowaan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in tartan loo geli doono xilka agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha dawladda Soomaaliya, taasi oo haatan fulinteedu ay bilowday xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haashim Aadan Maxamed, Soomaali Cable TV, magaalada Muqdisho.